ka socda somaliland ayaa maanta gelinkii danbe yimid oo soo gaadhay da dalka wafdigaasi waxaa hogaaminaya oo horkacaya duqa magaalada hargeysa xarunta somaliland waxa halkaasi kkaorta ku soo dhaweeyey garoonka caalamiga diyaaradaha ee jabuuti duqa magaal madaxd jabuuti mudane xuseen cabdilaahi kayaad iyo gudoomiyyaasha degmooyinka bulcaws iyo balbela بو ايا قشطني اه أيه يدو قيب كأهسكاش يق أي حديد كونكسن كده حيا الله بدر دناع وفد جنيها الدباقس وعضا الصومالي لاند أيه أنت وكسبنيهاي وجوجو ذلك لكل بدون مسؤوليته سرسرة ذلك وعنا كل يروا جابنا أيكوي عشان قلكا مرت شرفات كي كوي على جرّك عالمي جا أيه ديار ضها أيه جمهورية الجبوتي danjiraha jamhuuriyada jabuuti u fadhiya magaalada dooxa ee dalka qatar mudane muumin xasan bare ayaa la kulmay maalintii khamiisi aynu soo dhaafnay sheekh faysal ben sacuud al tani agaasimaha waaxda horumarka iyo arimaha maalgashiga intii hadaba uuu socday kulankaasi labada dhinac waxaay isla soo qaadeen sii xoojinta xidhiirka wanaagsan iyo iskaasho ee ka dhexeeya jamhuuriyada jabuuti iyo dalkaasi qatar sidoo kale danjiraha jamhuuriyada jabuuti ufadhiya dalkaasi qatar waxaa u bandhigay mas-uulkaasi fursadaha maalgashi ee ka jira jamhuuriyadda jabuuti islamarkaasi waxay isla soo qaadeen degenaashaha siyaasada iyo xoriyada maalgashiga sidoo kale habka casriga ee dhinaca dhaqaalaha ee jamhuuriyadda jabuuti مسؤولين تجيب جيب أيها ايا دقا ايا اما المو البابد واي او اي كل كل ميين ما معاميشو ده كاسي اما شين كاسي اي قبلا دا دل سا اكونا كي اوهري يوح كاسي على السبيح كوح فرسمي يقان جيب الساد او هقامين يو اقاسي ما حكا عشان إيه كاسي مدن محمد علي أي إسقوق إيه بغدادي أقبل كاسي وها الكاسي معنا درادة أي كسيين ضلك كودك عن جبل كعلي السبيح وحقبض كيبرنا بجدا كل دوان إيه كبه جيب صاد صدق كلاهم كأوف ضيدي أوف ضيدين يعني مع مشودة الضل ككوادن كفايدي سجى عشان كني هذا باكونا كني أخرجي وح أو كلا كشدا جيب صاد ما مسؤولين تجيب جيب صاد وح كلا كشدا

inta kale loo hagaajinayo way badan yihiin laakiin maanta nasiib wanaag iyagoo baaqi ala darina ka soo jawaabay annaguna waan ku faraxsannahay iyakuna siaa noolo shaqeeyaan waa sus a kadib waxaa ka hadlay kulankaasi agaasimaha waaxda ganacsiga ee telefishinkaasi ama sheenkani ajiib saad oo isagu nooga waramay ujeeddada booqashada ay ku tegeen gobolkaasi cali sabiix

waxaa u joogay munaasabadaasi xoogahayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane haaruun cumar aadan iyo danjiraha dalka yeman ufadhiya jabuuti xamuud axmed al hudeyni waxaa hadaba sidoo kale munaasabadani waxaa u joogay wakiillo iyagu ka socday xarumaha waxbarashada ee gaarka loo leeyahay ee carabiga <coughs> haddaba munaasabadani ayaa iyadu qeyb ka ah iskaashiga iyo xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya jamhuuriyadda jabuuti iyo dalkaasi yeman gaar ahaan waaxda waxbarashada haddaba deeqdani ayaa ah iyadu mid ka timiday xukuumadda dalkaasi yemen oo ka kooban manhajka waxbarashada isla markaasina dhannayd shan iyo labaatan ton oo loo ku waajahan ardayda iyagu wax ka barata dugsiyada gaarka loo leeyahay ee carabiga ee dalka kadib waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo towabarka xirfadaha sidoo kale waxaa ka hadlay danjiraha dalka yaman u fadhiya jabuuti iyo qaar kamida ma-uuliinaasiahiy kuwa sare intaba markaa baahida qabn baahi xoog la wean aadbubaanle o u weyntahay waxayna noo dabooleysaa baahi xoog ah oo nahaysay oo ah arday kasi waxaan u baahannahay inuu kitaabkii uu dhiganayay inuu gacanta ku haysto marka kutubtan maantanl wn suurtogelinaysaa arday kasti inaan kitaabkii u baahnaa gacanta ka gelino markaasi odalool weyn mark hornyn buuinasa marka aad baan ugu mahadnaqaynaa bilowgaba wasaarada tacliinta oo iyado hawshan noo fudaydisay lana maaraysay wasaarada tacliinta ee yamanta dhammaantood umaayiyo ukumada jabuuti iyo ynta dhamaantood baan aad baau mahad naqeyna lean baahi weynu nahaysay ayay no buuxinbgana kaasina wuxuu ahaa agaasimaha dugsiyada waxbarashada gaarka loo leeyahay ee carabiga axmed nuur xidhiirhka jabuuti ee baritanka baaskiilada ayaa daraad qaban qaabiyey maalintii labaad ee horyaalka qaran ee ciyaartaasi waxaana ujoogay waxaana u joogay ciyaartaasi dhaqaajinta guddoomiyaha xidhiirhkaasi mudane xasan samire waxaana kasoo qeyb qaatay akonton iyagu dhinacyada xiiseeya ciyaartaasi baritanka baaskiilka oo qaarkood ay ka socdeen ilaalada jamhuuriga ciidamada gandermariga iyo ciidamada faransiiska haddaba munaasabadii dhaqaajintan maalintani labaad ee horiyaalka qaran ee baritanka baaskiilka waxaa isagu dhaqaajiyey gudoomiyaha xidhiirka jabuuti ee ciyaartaasi baritanka baaskiilka mudane xasan samire kadib waxaan wareysanay qaar ka mida kuwiikaqab aheer aainksa abdakiigmantat waxa u haa suule oo isagu soo baxay kaalinta labaad tartankaasi tartana qeybta ugu horreysa ama koobaadna waa kaalinta koobaadna waxaa soo baxay stephen oo isagoo katirsanaa ka tirsan ciidamada faransiiska ee kusugan jamhuuriyadda jabuuti xidhiirka jabuuti ee ciyaarta konfuga oo la kaashaday xoogahaynta dowladda ee istaageersiga qaran ayaa darraad soo xidhay tababar soo socday muddo toddobaad ah oo ku saabsanaa ciyaartaasi وعاد قنتي ساكب وبركة مددي او سعودي خبير عالمي أو يسقون رشيد ذلك الشيء نعم كنا ت تجي عيار تاسي كون فوجا ومجد عسوي هاي شانج هذا دي جب جبدة توابر كاسية وحاقس وقيب قاتا إن كبدا بقول اللي آه يرى هو يجو حسية عيار تاسي وحنا اللجو صاح داي شهادوين اللقي بي دلنت يجو كسو قيب قاتا كاسي سوسي عدي مدة التضابط كأه يكوب أي اللقي

isaguna trabireed hadya jeer meeshank ahaa marka hadan inagu nahay secretarad tabor hady jeer iyo hiil iyo hoo iyo tayo iyo maaa financman waxaa lag joognaa hadyjeer asiyonada iyo federasiyonadaa kaasina waxau ahaa agaasimaha waaxda sboortiga ee xogheynta dowladda eedhalinta iyo ciyaaraha mudane xuseen akaahiye

segelu ayaaba ciyaari ku dhex martay fagaaraha garoonka kubadda cagta ee kasoo horjeeda al-xaaji xassan guuleed abtidon haddaba waxaa kadib markii la ysla gaadhay ciyaartaasi gool kuleeg ama belont markii la isla gaadhay guushi